وفتيغان بلادن او هوغامين ايه قدوم ايه كحوغين كه هير قرن ايه تاكولين تابارها سومالي لان شيخ حسن عبد السلان ايه سفر كوتيغي ديگا مده كلا ديواني هوسي مادا ديگ مده فروين وحاني كووري جيين ديگ بير قديس اوردن كون ايه لها بقل او ساعدود او لغو تلقلي من صدح ساعدو قويس كيبا وحان اسلامر كيبا هكا بلاما تي ديگا مده دعوي لفت فروين ايه ديگا مده كلا ديواني هوسي مادا ايه ديگ مده فروين ديگ دن بير قديس ديه لغو تلقلي دادكي ابارتو ساميسي ايه كبابين بيرهودي وقرينا وحالكا سيكا هالي قدوميها ديك مدى فروينة مدينة فيصل محمد شامع وحانو سودي ويا ديك دي لغو ريچين ايوه دادكا بيري ليدا اسلام مركاسين لغو عاوين ايوه سيدي اي وحسو ساركو دي ولو سو بيحي لهايين وحانو لان هاي شيخ حسن عبد السلام وينا ما انت ديك مدى وقو هرين ودو ورچير هورا إلا عباريه نقل سو شقين اي باري ايا قلبية دي ميلو ربنا كسو شقين اي وحانو قوم هاد علين اينا ما انت وريچين تاون لغو ريچين يا شيخو kun iyo 200 qoys ee danyarta amaanta ee beeri qodan kari waayay cagftiimiga halka taagan tahay in aan anagu u sii xil saarnay deegaanka iyo gudido inay si cadaalad ah u soo qoraan taasoo liisaskii noo soo wada gudbiyeen oo maanta la garanayo cidii loo qoday iyo magacyadii baa cad yihiin taasoo ku rajo weynahay anagu ku kormeeri doono een sal beeraha ay u qotay cagftu mulkiile cagftu uu garabkayga taagayay rutay isagana waajibaadkiisa inuu beeraha uu tilmaamo amba heer tuulama gudoomiya tuuladu iyo odayaashu inay si fiican ugu qodan dadkaasi gudoomiye ku xigeenka gudiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Soomaaliya Sheikh Xasan Cabdisalaan ayaa wuxuu bulshada deegaanka Farweyne u soo jeediyay inay ka faa'iideystaan beer qoysan loo sameeyo dadka jiraa sanaa ay wax qabsan kari waa runtii in barwaaqada iyo reeska loo geliyo waxa uu roob ku daayay oo dagaalka runtii beerta dhex taaganahay waxa ka baxay duuleegii beer alamadka ila asaaga waxaan ku soo maray ma keenay yihiin baa heerkii la goosan lahaa oo ay bislaadeen ba لكن أنت كذا أنتوا أقرب تبغوا وقت قريبي ولا نقصوا بيجوا ولا هاي منهم هذا يعني لا تاني وفشي لا نحن كبر يعني سبحانه وتعالى أنت كا كذا السنة وحودا أبرك أيو برواقيو عدي قرتي إن أي تتكا ولا له هذا ملك شو قام بصوتها قارن صوتها وشيان أما صوتها قارن تاجران تاجران وحنا يلا هذا كابالي تاجري إني يحتركيني الله هذا كاباليو وأنا شايف أنت ما تعرف مسوي ذا كيف هذه ستو قارهان دمر degan ingiriiska waruntaan hore magacood u sheegin magaalada bristol hablaalka degan oo imkan waruntii magacood uga maqay oo lacag 2017 doolar no soo diray waanu mahadnaqayna lacagta si weyn soo gaadhay lacagaha dadka wax lagu qabtay runtii kamid ahayd waxa ka runtii lacag kale naga soo gaadhay hablo ku baahay magacayda umaatul khayr oo tirba 4 goor wax soo diray markii uu doobaysay lacag 18,000 iyo siyaada oo doolar soo diray oo account ka ku dhacday oo kamid runtii lacagaha dadka imkan u gaarsiinay ama beer lagu qodayo amar barashi kaloosi ablaha maatul khayr waxa weeyaan 4 goor mar ay 10,000 soo direen mar ay soo direen lacag 10,000 ku dhaw mar ay 4 soo direen iyo mar ay 10,000 oo door soo direen intaas oo goor buu iga soo gaadhay aad ba mahadsan yihiin agaasimaha waaxda cagafyada iyo horumarinta beeraha wasaaradda beeraha Soomaaliland Ibrahim Arab Ciilabe ayaa waxa uu sheegay in ay ka wasaarad ahaan kormeer ku sameyn doonaan sidii looga faa'iideystay deeqahan ee beer qodista ee loo sameynayo dadkii abaartu ay saameeyeen isla markaasina ka baabeen beerahoodii dhinacooda iyaguna waxa soo dhaweeyay dadka loo sameeyay barnaamijkan ee beer qodista waxaana sheegay in ay aad ugu faraxsan yihiin isla markaana waxa iftiimiyay in ay ku soo beegantay waqti aad ugu baahnaayeen oo bilaabay xilli roobaad mahad ilaahay bay hortale wixii ma ilaahay ka sokeeyna gudida meenta nootid ba mahad leeyoon u mahad naqayna aad iyo aad noo xalbi ka gudoonay nimcada aad noo keenteen maanta aad noo keenteen ugu soo tagan dadka masaakiinta ah ee beeri qudista ah magaran saaska taagtaran waanu idinku ku mahad naqayna waxa halkaas ka hadlay maxamed abdulkariin umar ismaaciil oo amrasha xusar xangulaha wakiilada Soomaaliya waxaanu soo dhaweeyay deeqdan iyo beer qodista lagu wareejiyay deegaamada kala duwan ee hoosimada degmada Farweyne waxaanu bulshadaasi u soo jeediyay inay ka faa'iideystaan isla markaasina ay wax soo saarkoodi halkoodi ka sii bilaabaan sharaf weyn runtii noo tahay deegaan ahaan oo ka soo jeedna deegaan ahaan runtii waanu soo dhaweeynaa si weyn baan u soo dhaweeynaa maataqaanayay waanan ka gudoominaa sida horeba uu maamulku ku gudoomiyay degmadu kastaba tayadu xilligeliya lagu jiro waqti roobaadkii ayaa waxa ay arintani ku soo beegamisa in ay dadkaasi ka faa'iideystaan beer qodistani loo sameeyay isla markaasina noqon doonta mid ee dhinacii dhaqaalaha ee ay ka faa'iidi jireen dhinaca beeraha uu kor u kici doono guud ahaan baarintani lagu wareejiyay dadka kala duwan ee beera dhaqatada ah isla markaasina wax soo saarkoodi ka baabay loona baahan yahay waqti xadirkan sidii ay wax soo saarkoodi dhinaca beeruhu oo kobac dhaqaalana uu ka heli lahaayeen isla markaasina Khadir Maxamed Maxamuud Khadir Quule iyo Cabdi Cumar Jibriil telefishin qaranka Soomaaliland degmada Farweyne